وبحر صافي جدا كده صينية. ما شاء الله شاهيني وابس العاضي. ما شاء الله إلهي معدن سقانتي ذا النهار مري وصير بسيدي انت غير هداد حتى انت هداد عاقد كشبطود ilmahaaga marba intaa in leeg siiso laakiin marka uurka la hiyo inay vitamin C tahay waan ogahay oo full vitamin C tahay oo aan tuugmaxada ay tahay maasha allah laakiin caruurta yaryar wax yar inaad siiso mooyaane de koobka inta leeg maba cabi karaan koobka inta leegna qofka ilaahay ma cabayo waa vitamin C sidiisiya waxaad samaynaysaa haddaad uur leedahay haddaad dhakhtar la socoto haddaad dawo qaadato mas-uuliyaddaasi aday ku saaran tahay annagana ma saarna annagu waxaan aan isku daray oo dhani waxa weeyaan waa dawooyinka caalamiga ah adduunka laga sameeyo dawooyinka marka iyagiyo nool baan isku daray waqti baan yar geliyey adigu maxaad noogu dhaantayd noo soo gudbinaysaa duriga qaboobaha adduunyada vitamin C ga aqalkaaga nimco falaasta ku shubo marba koob cab anigu biyahan waan kusii badinayaa waayo lindhanaan badan iyo waxaan ku daray alaabo badan maasha allah cuntada halkaa idinka muuqata waa cuntooyinka muhiimka ah ee qaboobaha u wanaagsan shaah baan ka dhiganaynaa shaaha kow baan ka dhiganaynaa waa kaas waxaynu u baahannahay huruuddaas waa organic tumriga kaad hesho adigu sinjibiisha dhagayaraha qorofalka lindhanaanta liin macaanta waxba yay kaa maqnaanin intaa haddaad meel iskugu geyso vitamin C kaa maqani ma jiro dhakhtar uma baahnid insha allah xanuunka durayga wax kasta waa ka dawooyinkan aan meesha iskugu keenay maasha allah sidaa loo sameynaya sidaan iskugu dardaro aniga idin tusaya insha allah qaboobaha qufaca wax walba ka dawo ah halkaa waxay noogu jirtaa sinjibiil waan ku daraynaa waxaan ku daraynaa dhagayare waxaan ku daraynaa maasha allah waxaan ku daraynaa qorofal waa shaaha subaxii la cabo maasha allah lindhanaanba halkan inoo taalla waan maydhay lindhanaanta haddaad qolofta sare isticmaalayso waxaan kaa baryayaa kaa codsanayaa in aad iyo aad wax khal ama ku maydho orange ba halkan inoo taalla waan ku daray maasha allah labadoodaba galka sare kamaan dhilin aad iyo aad shaahani waa shaaha qaboobaha aad iyo aad buu caafimaad badan yahay intaniba waa dawooyinka ilaahayna siiyey bay kow ka yihiin vitamin C baa ka buuxa waxa vitamin C ga antioxidantka wax aan ku jirin ma jirto marka shaahan ha yaraysanina qofka aroortii markuu soo tooso isaga vitamin C kiisa waa syrup baan samaysanaynaa adigu syrup haddaad samaysan lahayd oo farmasiga ka doonan lahayd halkanay kugu jirtaa inagaa samaynayna maasha allah sidaan u samaynayna waa kan maasha allah waxaan ku daraynaa baxra saafkii geedkuu naga horbaxaa waan ka soo gooyey isagoo cusub waa kan maasha allah baxra saafka kaneecada ushid kacab waa beer sifeeye waa jir sifeeye waa dawo caalamiya isaguna maasha allah hadda waxaan ku daraynaa huruuddeenii huruuddu waxa weeyaan haddaad uur leedahay haddaad ilmanaas muujinayso waa taas waa organic maasha allah haddaad uur leedahay haddaad ilmanaas muujinayso adaa iska mas-uula haddaad dawooyin qaadato waxaan aan sameeyo dhan waa dawooyin meeshan ka maqan dawo ka maqan ma jirto dhiikarkay wax ka taraan dhiikarkay wax ka taraan macaankay wax ka taraan waa dawo caalami on meel iskugu geeyay dawooyinka haddii aad adigu dawo qaadato adaa iska maasha allah shaahani winterkan karsanay waa kan maasha allah ilaahu nimcada nusqaanteedana hareer mari haddaad doonto falaastaad ku shubanaysaa maanta baad iska cabcabaysaa waan kuu sheegay haddaad macaan leedahay haddaad dhiikar leedahay haddaad dawooyin qaadato anu mas-uulka ma ihi idinkaa qof walba isagaa iska mas-uula hooyada uur kale ta ilmaha naaska nuujinaysa waxani waa dawo waa sirabta suuqa laga iibiyo oo aan waxanay ku darayaana chemicalku ku jirin waa caafimaad waa dawo laakiin waxaan ku daray oo dhani waa dawo hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo qof kasta oo muslin isaga ama ummadda ay dhegaysanaysaa dhakhtar haddaad la socoto dawooyin haddaad qaadato waxaa ku jirta huruud waxaa ku jira dhagayar waxaa ku jira
قرفل نوع كستا wuu ku jiraa noocyada faraha badan aan isku daray wax 100 waxaan isku daray anigu danta guud baan ka hadlayaa dadka iska caafimaadka qaba aroortii vitamin C runtii meel kale uma doonanayaan vitamin C ga aqalkay ku dhaxaystaan waa ka vitamin C ga saxiix uma baahnid inaad vitamin C suuqa u doonato vitamin C gaaga waad karsatay bini'aadmiga iska jecel waxa samaysan waxa chemical baa lagu soo daray aqalkaaga waxaad ku dhex samaysataa wax walba ka wanaagsan waxaan sheegay haddii aad hooyo uur la tahay haddaad naas nuujinayso haddaad dhakhtar la socoto haddaad in dawo qaadato mar walba dhakhtarkaaga waxaad u sheegaysaa inaad mudaawaadka noocan isku darsato macaan haddaad leedahay dawooyinka macaanka haddaad qaadato kuwa dhiikarka haddaad qaadato waayo alaabtan aan sameeyey waa waxa dawooyinka laga sameeyo marka inaga iska jecelina vitamin C dukaanka kasoo qaadana isagoo taablada iska liqno waa chemical iyo adduunyo lagu soo daray laakiin aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysan kartaa maasha allah wax ka maqani ma jirto wabillahi tawfiiq salaamu calaykum